iyadoo guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer ay u diyaar garoobayaan xuska maalinta qaranimada Soomaaliland ee 18 May. Waxaa arintaasi si weyn looga dareemayaa suuqyada magaalada Burco iyo meheradaha waaweyn ee ku yaalla magaaladaasi. Hoteelka Mansour oo markii ugu horeysay qaybtiisa saddexaad dhawaan ka hirgeliyay magaalada Burco ayaa ka mid ah goobaha sida weyn looga dareemayo diyaar garowga xuska 18 May. Markaan soo galnay hoteelka oo indhaha ay ugu qabanayeen calanka Soomaaliland oo goobo badan oo ku yaalla hoteelkaasi laga lulay, ayaan waxaan wareysi la yeelanay manajerka guud ee Mansour Burco, Mustafa Cabdi Cali Geed. Waxaan ugu horreyn nooga warramay qaabka iyo sida ay ugu diyaar garoobayaan xuska maalinta 18 May. Aad baad walaal mahadsan tahay. Si fiican baan ugu diyaar garoobnay. Aad baan ugu faraxsanay inaan ku xusno hooyadii Soomaaliland Burco, meeshii laga dhawaaqay dib u soo noqoshada xorriyadda Soomaaliland ee qaadatay 18 May, oo aynu ka joognay muddo 28 sano ah. Waad arkaysaanoo dee indhihiina idin macalin oo dhaqdhaqaaq badan oo diyaar garow aanu samaynay, waayo Burco way ka duwantahay ka xamaasad badan tahay gobollada kale Soomaaliland. Waxaan ugu talagalnay in mujtamaca badan ee gobolka Togdheer soo booqanaya ee imanaya dhammaantood inay helaan adeeg hufan. Hoteelka Mansour waxaa ugu diyaarsan ee maanta mujtamaca reer Soomaaliland guud ahaan teed kasoo wada qayb galaya, hadday meel shisho dalka ka baxsan ka imanayaan, hadday gobollada Soomaalilandba ka imanayaan, waxaan u haynaa goobtii ay ku hoyan lahaayeen, waxaan u haynaa howlalkii ay ku qabsan lahaayeen shirarkooga qaarka. Waxaan si aad ugu faraxsanahay inuu Mansour hotel noqday mashruucii ugu ballaanaa ee uu qanacsada maalgeliyo, oo de Cabdiqaadir Xaashi cilmi mulkiilaha hoteelka ma hadaaya maamuuska iskale. Ummadii fursada ugu jirtay waxa weeye inay dadkii gobolku ay helaan goobo ay ku nastaan, madaxdii gobolka imanaysa ay helaan goobo ay ku nastaan oo ay seexdaan, oo adeegii hufan yahay. Mansourna dee waa hotel maanta dee jira, oo waana qaybtiisii saddexaad buu noqonayaa Hargeysa iyo Berbera iyo Burco. Burcana waa centerkii Soomaaliland. Marka adeegan inuu yimaado iyo fursada chanskan gobolka dhammaan shicibka iyo madaxda gobolka iyo madaxda kale imanaysa iyo qurba joogta waddanka ka maqan ee dalka imanaysa, dhammaantood fursad weyn baa ugu jirta. Waxaan se weliba si gaara ugu sii baraarujinayaa mujtamaca chanskan aad siisan maanta ka faa'iideysanaya mujtamaca reer Burco, waayo dhee waxaan macaa halkan aanu ku haynaa anagu waa howlashii waaweynaa ee qalinjibinta jaamacadaha oo kale ay ka qayb qaadanayaan 6,000 qof qaadaya, 5,000 qof qaadaya. Waxaan odhan karaa waa hudheelka ugu howlalka ballaaran leh Soomaaliland guud ahaan. Dadka Soomaaliland waxaan ugu bishaaraynaynaa in Mansour Hotel Burco branchkiisa saddexaad ee gobolka Togdheer ee gaar ahaan magaalada Burco uu si rasmi ah u furan yahay. Adeegii Mansour uu qaban jirayna dadku ay ka wada dharagsayna ku gaaroon qabanaynaa anu jirna standardkii Mansour uu wada yahay. Ciddii noo baahan ee booking u baahan amba xiriir u baahan baraha bulshada way naga heli kartaa. Waxay kale ka booking garaysan karaan dhammaan hudheelada Mansour ee branchada gobolada kale sida Mansour Hargeysa, Mansour Berbera. Baaxad kastoo gobolka ku soo dhacdana waanu qaadi karnaa, mas-uuliyaddeedana waanu qaadi karnaa dhinac kastaba. Manajerka hoteelka Mansour Burco, Mustafa Cabdi Cali Geede, sidoo kale waxa uu sheegay in hoteelka Mansour uu yahay fursad qaali ah oo timi guud ahaanba isku xidhka bulshada iyo qaybaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya horumarinta bulshada. Iyo Burco horta runtii waa goob ku habboon ganacsiga. Markaan sidaa u leeyahayna waxaana ku nool dad goba oo si munaasib leh oo sharaf leh noo soo dhoweeyey, qanacsatadu siiba, mujtamaca society-gu siiba, hay-adaha gobolka ka jira siiba. Waayo dhow waa dad dareensanaa inuu gobolku wax u soo kordheen, waa dad aaminsan in gobolkoogii faa'iido u soo kordhay. Waayo dhow anagu hudheel ahaan chief baanu la imanaynaa, laakiin adeegii kale oo dhani, baahidii hudheelku, mishiinkii hudheelku ku shaqaynayo dhani, waxay noqonaysaa fursad qanacsi oo u soo kordhay gobolka. Dhalinyar badan baanu shaqaalaysiinay, waxaan meesha dhaqaale badan baanu gelinay. Mujtamaca kale waxaan ku dhiirigelin lahaa Burco kaalin badan bay u baahantahay in laga qayb qaato, sida Mansour Hotel ugu dhiiraday qanacsada Cabdiqaadir Xaashi Cilmi. Fursad weyn bay siinaysaa, sidaan anigu dareensanahay. Fursaday siinaysaa waxa weeye Burco waa bartamihii Soomaaliland. Goobo badan oo barigii naga xiga ayaa u baahnaa meelo ay dadkii iyaga hay-adihii hadday noqoto iyaga caawinayay amba dowladdii hadday noqoto, meelo badan baa walaalay noqonaysaa inay xakadu noqoto, waa isku xidh buu noqonayaa. In uu adeegii mujtamaca loo qabanayay dadkii qabanayay ay gobolkii ku hakadaan, awal waxa dhici jirtay Burco inaanay macaa qofka madaxda yimaadee amba hay-ad sare ka socda ama meelo kala socda intuu ku soo kalaho Burco uu haddana ka noqonayo berbere seexanayay, tiiba meesha ka baxaysa. Maxamed Mataan Gabelaax, Aerial TV.